salaantaaka bacdi shirkan jaraa'id ee caawa halka kan aan ku qabanayo oo aan ugu talagalay inaan ku iftiimiyo ama kaga hadlo shaqaaqada iyo dagaalada soo noqnoqonaya ee ka dhacaya deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne oo lagu tilmaamayo sida dadka badankiisa uu u fahamsan yihiin inuu yahay dagaal ama dhibaato u dhexaysa laba beelood. Waxaan reer Somaliland iyo Islaamka guud ahaanba inta nabadda jecel waxaan u bayaaminayaa horena in badan aanu u sheegnay dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal beeleed oo aanu ahayn dagaal labada beelood u dhexeeya sida la wada ogyahay ama taariikhduba ay qirayso labada beelood ee maanta la leeyahay dhibaata ka dhexaysa ilaa iyo xilligii dee Ilaahay uumay deegaankaas ay ku wada noolaayeen wax dhibaato ah oo ka dhex dhici jiray iyo wax dagaal ah oo hore uga dhacay iyo wax xumaato ah oo dhex yeelay midna ma jirin. Dhibtaasi waxay timi intii dowladdan maanta joogta ee kulmiye ay dalka xukunka u qabatay ayaa dhibaatadaasi timi. Waxaanuna mar walba caddaynay dhibaatada halkaa ka socota inaanay beelaha dhexdooda ool, balse ay tahay mid xukuumaddu ay ka dambayso oo iyada ka soo fulaya xaggeeda. Waxaan ummadda u sheegayaa dagaalkaasi sida loo fahmay ama loo tilmaamayo maaha, waa dagaal siyaasiya dowladdu dabada ka wado dana gaara cidi ka leedahay ayaa dhibaatada keenaya. Waxaan Islaamka u sheegayaa iyo reer Somalilandba wax kastaba dhibtaasi had keentee heshiisyaa laga gaaray, go'aamaa hore looga soo saaray, labada beeloodba way qaateen. Markii go'aamadaas sidaas loo sheegay oo dhinaca dowladdu ay yidhaahdeen cid kale dhex geli maysa, annaga arrintaa dhex gelayna oo go'aamo ka soo saarayna, go'aamadii ay soo saareenna labada beelood ay qaateen isla iyo markiiba dhinaca xukuumaddu go'aamadeedii hal qodob uunbay ka fulisay oo ahaa duumintii magaaladii Dugubli. In Alla intii kale waa garab marta ha ugu weynaato. Qodobka u horeeyay heshiiskeedu wuxuu ahaa muddo 24 saacadood gudahooda wixii ciidan beeleedi ah ee urursan in la baabi'iyo oo reer waliba ciidamadiisa kala diro. Sidaanu horeba u sheegnay, ilaa maantana caddaana anagu kaayagii waa kala dira, balse darafkii kale ciidan dowladdu ay og tahay oo saldhig leh oo gaadiidkii leh oo wax walba leh oo ay meel ku og yihiin baa lagu reebay deegaanka aanu degno meel ka mid ah. In badan baanu dowladda kala hadalnay, in badan baanu ciidamada kala hadalnay. War arrintaa waxaa laga qabto baanu nidhi oo dhibaatada halkaa taalla. Ciidankaasi wax kale uma samaysna, fidma abuur buu u samaysan yahay. Dowladduna way ku aragtaa waana kula socotaa. Waxaa laga qabto, waa la diiday ciidankii ilaa iyo maalinkan maanta ah sidii buu u samaysan yahay oo u jooga. Dhib kasta oo dhacda ama kuwii hore ha noqoto, siiba dagaaladan dambe oo dhowr jeer sida la ogyahay Ceel Afweyn ka dhicisoobay ama deegaanada kaleba ka dhicisoobay, ugu dambayntiina Dararweyne laga riday ciidanka iyo cid ay is-og yihiin oo maamulka dowladda wax kaga jiraan oo madaxtooyadu og tahay,
oo cid kale ay isgarabsadaan ay hawshooda hayso oo uu yahay buur madow ayaa ciidankaasi meesha u fadhiyay ku masruufa kharashkiisa bixiya mushahar ku siiya hawlahooda oo dhan wada waa wax xaqiiqa ah cid weliba ay ka dheeregsan tahay waana kuwa loo sameeyey deegaanka inaanay marnaba nabadgelyo ka dhalan intaas waa inta haddaan ka soo hadlo hawshii nabadgelyo ee aanu wadnay ee annaga iyo reerka buhal la yidhaahdo cuqaashiisa iyo waayeelkiisa inta samataliska ahee wanaagga jecele aanu wada wadnay wakhtigiina la xidxidhay meesha la yidhaahdo mandheera markii nala geeyey heshiis baanu gaadhnay gudaha iyaga ah waanu isla afgaranay inaanu dalkayagii iyo deegaankayagii kusoo celinaa baanu isla garanay waanu keenay waana lala qaatay hase yeeshee sidaanu cid walba hore ugu sheegnay mar walba kooxda madaxtooyada ku xidhan ee buur madoobi kowga ka yahay iyo cid kaloo ay adeegsanayaan oo deegaanka joogta waxay mar walba la barbar socotay oo nala barbar socdeen sidii heshiiskaas loo baabi'in lahaa. Waa la ogyahay dhowr jeer isku dayo ayaa dhacay, weeraro la soo qaaday baa jiray dhowr jeer bay ahayd, ceelaf weyn bay ka dhacday dhowrka jeerba waa fashilantay. Waa wax xaqiiqa oo la wada ogyahay. Ugu dambayntiina waata laga fuliyey degmada Darar Weyne. Waxa markii hore go'aamadii lasoo saaray ee ahaa in muddo bil gudaheeda lagu kala qaato jifiyihii waa la ogaa oo dhibaatadii dhacday ee abaareed ee dalkaba saameysay baa dib u dhigtay. Haddii raxmadii da'day oo abaartii laga soo duugay oo aanu annaga iyo reerkii kale isu nimi waa la yaqaanaa oo dee xoolo waqtiga ay abaar ka soo duugaan xilliga ay soo nafceshadaan ee ay naaxaan ee lakala qaadan kara waa muddo. Intaa imika aan wax lakala qaadanna intii xooluhu nafceshanayeen bay ahayd. Ugu dambayntii bishan aynu maanta joogno Julaay maalintii ay ahayd kowda waana loo yeedhay labadayada tarafba waxaana la yidhi xoolihii la xukumay ee dowladdu xukuntay ha lagu keeno muddo 30 gudahooda oo maanta maalinta warkana la siinayo ka bilaabanta kuna eg Julaay 31-keeda maalinta bisha 8-deed ay noqoto kowda reer walba wixii laga doonayay ee jifi ahaa inay taagan yihiin baa la idinka rabaa. Labadayadii tarafba waanu aqbalnay, waanu qaadanay, waa ku shaqo tagnay. Madaxda gobolka ayayna ahaayeen kuwa markaa warkaana siinayay. Madaxda gobolku Bara Saabka Mooyaane tiraba 2 jeer ayay intii bisha gudaheeda ahayd kormeer noogu yimaadeen iyagoo eegayay bal halka aanu la marayno wixii naloo diray. Mar walba halka wax nala joogaan iyo wixii waxa aanu ka hayno iyo waxa naga dhiman waanu ka wada soconay. Ayaan daro waxaan inkastoo anigu aanan dhegaysan igu maqaala ah Bara Saabkii go'aanka na siiyey ee yidhi Julaay 31-keeday idankaga egtahay muddadaasi habeen dhoweyd midiyuhu ka hadlay baa la yidhi. Wuxuu yidhi arrintu waxay ku dhacday qolo xoolihii laga doonayay bixin weyday iyo qolo u samri weyday isaga isburiyey Bara Saabku baan leeh. Waxaanu la u qabnaa inuu yahay xubna ugu horeeya ee fidmada ceel afweyn iyo deegaankeeda kowga ka ah ee loo adeegsado inuu yahay. Sababtu waxa weeye bal Islaam Ilaahow madax kale wehelisay waxa weheliyey taliyaha qaybta 3-aad ee ciidanka qaranka waxa weheliyey abaanduulaha waxa weheliyey madax kale oo ciidamada ah oo ay ka mid yihiin Fanax
ay ka mid yihiin taliyaha xeebaha ee Garaad, ay ka mid yihiin Ismaaciil Axmed Nuur. Rag caynkaasa ayaa weheliyey go'aankiina la siiyey wuxuu ahaa bisha 13-keed inay muddadu ku eg tahay. Maalintii dagaalka dareer weyne laga ridayna, qofkii u horreeya ka hadlay Barasaabku noqday wuxuu yidhi xoolihii baa la bixin waayey. Xoolaha goorma la bixiyey? Sawkii muddada noo qabtay ee yidhi maalinta xoolaha laydinka doonayaa waa bisha August 10-deeda. Maynaan gaarin, weli ma gaarin. Waxaan leeyahay hadalkaa iyo kuwo kale oo badan oo fidna ah oo ummadda dhexdeeda la dhigaya waxa weeye kuwa dadka isku dilaya. Mid kalena dadka waa u sheegaya, waxaan u sheegayaa reerka la yidhaahdo Boho walaalaan unahay, deegaan baan unahay, waa isdhalay, waa wada dhalanay, waana wada joognaa. Runtii eed u yeeli maayo dagaalada dhacaya iyo dhibaatada taagan Boho eed aan uga yeelayaa ma jirto. Sababta waxa weeye Boho iyagaan faraha waxba ugu jirin, waa yeelkoodaan waxba xukumin. Dad baa farahoodii laga saaray oo lagala baxay, iyagiiba tuurta belaaya ku sidataa oo wax belaayadaa ka rogan jecel maanta. Ku eedayn mayno dagaalada dhacaya inay iyagu u sabab yihiin, ku eedayn mayno dagaalada dhacaya. Waxaanu ku eedaynaynaa madaxtooyada kow iyo cidda la socota ee ay howlaha u adeegsadaan oo buur madoobi ka koob yahay oo Barasaabka gobolku ku xigo iyo inta kale ee wehelisa inay dhibaatada waddo. Ayaanu warkeeda idin caddaynaynaa reer Soomaalilandu. Ayaan darana waxa ah hadday tahay xisbiyo qaran, hadday tahay madax dhaqameedyo, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa cid kale oo xildhiba xildhibo, waxaa la yidhaahdaa labadaa beelood Ilaahay nabadgelyo ha dhexdhigo. Aamiin, horta Ilaahay nabadgelyo ha dhexdhigo, laakiin war dhibtu annaga nooma dhaxayso haddaanu beelanahay. Eh, dhibtu waxay nagaga timaadaa Hargeysa, kuwa wadaa Hargeysay fadhiyaan. Dabadeedna marka lasoo diro ee la keeno ee deegaankii lagu qarxiyo ee laysku dilo dadka, ayaa haddana la yidhaahdaa cid baa ka dambaysa ha laga qabto. Masaakiintii nabada waday iyo intii Ilaahay tiqiin ee ummadda la jeclay nabadgelyada ayaa dib loogu soo noqdaa. Waxa la yidhahdaa kuwana ka dambeeya, war waxba kama dambeeyaan. Kuwa wax dhexdhexaadina eed ay ku leeyihiin ma jirto. Baxana sidaasaanaan eed ugaga yeelayn. Waxaanu leenahay hal la fahmo oo hal la ogaado dhibta halkaa taalla inay dowladdu ka mas-uul tahay. Waxaan kaloo sheegayaa dowladda maalintii dhaweyd qolada gobolka aanu go'aamada kala qaadanaynay laba shay ayaanu go'aan ku kala qaadanay. Annaga xoolaha noo dirteen baanu nihi, deegaanka nabadgelyadiisiina waa xun tahay, meel walbana waanu tegaynaa oo xoolo ururintaasi meel walba waa nala gelaysaa, yaa nabadgelyada iyada ka mas-uula? Waxaa la yidhi idinna xoolahaasoo aa keentaan baa idin saaran. Annana haddaanu nahay xukuumaddii, nabadgelyada oo aanu halkeedaa ku hayno waa na saaran. Qolada madaxda ahayd ee maalintaas sidaa aanu u wada hadlaynay, waxyaabihii aanu ku nidhi waxaa ka mid ahaa haddaad tidhaahdeen nabadgelyadii annagaa dusha ka qaadanay haddii waxnala yeelo waxaad ogaataan inaanu idinka goynayno. Waxyaabahaanu ku wada hadalnay bay ka mid ahayd. Waxa la nabadgelyada annaga nagu haleeya, nabadgelyadii ay dusha ku qaadatay xukuumaddu waa la jebiyey, cid baa jebisay, waa la og yahay. Boho ma wada aha, waa cid gaara oo qoladaa aan soo sheegay ee dhibaatada soo fulisa iyo in deegaanka u joogta oo aanu isla ognahay ay ka mas-uul yihiin. Waxaan marka sheegayaa hadday hore noogu dhacday iyo hadday haddeer nagu dhacday, mar walba cidda na dilaysay ee dhibaatada noo geysatay waxa weeye dowladda. Markii u dambeysana saasay u ballan qaaday. Maanta waxaanu leenahay wixii na gaadhay waxaanu ka rabnaa, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeen, dowladdaanu ka rabnaa.
وايو أنا جبها وحبني ميجي دولة دار نياشي دولة دار تتك يجي لايسي كوي أنو أديك سنيني إيه مكتب جوري إيه حولا أورورين يجي أيال لقول لاي أو ما أنت عيد هو استيد كتيرة وحنو دولة دا وشيجينا نبت جليو إلى هيبا حيا لين عيجر أنو وكنت أقول لك أن أبدالي أنا سيدي أهاتو مرة دي دولة دي كد جلاء دي نبت جلية حمادي خاصة بوحا إيمان يسمى مركا إن أنا نفتي يد الدفاع أنو دولة دو ها أوغاتو إن أنا نفتي يد الدفاع يد إي نبت جلية يد الدب أو أوطم بايسا دولة أنا أوطم بفريس خنين إن نفتي يد أنا دفاع دون قيمة كستهر وقاضتو وحين قارينا دولة دان وقفر لنا انت اسبان عاو هذا الكيق كسو كوبيا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.